madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhowsamareeb ee maamulka Galmudug ayaa waxa warbixin ka bixiyay shirka wadatashiga ee magaaladaasi ee lagu kala tagay. Axmed Midoobe ayaa waxa markii hore shaaca ka qaaday inay sameeyaan wax kasta oo tanaasula, balse waxa uu fashilka shirkaasi ku eedeeyay madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Waxaan isugu nimid Samareeb laba madaxweynaha jamhuuriyadda ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa aan kaga hadalay waxay ahayd in xal laga gaaro gobolka Gedo, guddi loo saaro. Guddidaasi inta aan Samareeb saddex la isugu soo noqonin ay iyagu ka soo tala bixiyaan xal laga gaaro, iyadoo markaa dowladdu ay ka shaqaynaysay ciidamo lagu daldalayo culaysyo badan oo la gaarsiinayo dadka iyo dhibaato dadka la dhexdhigayay. Muuqatayna inta ka horeysa shirka dambe intaanan isugu imanin, inta laabo la qaado arrintaana madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxdii kaleba aanu ka wada hadalnay. Ma ayna dhicin Samareeb tiri maanaan imanin sababo jiray awgood oo arrintii xukuumaddii iyo waxyaalihii dhacay baa sababay. Wax tallaabo arrintaa laga qaado mayna jirin. Sebtembar imaatinkii aanu nimid Muqdisho, waxaan beesha caalamka iyo xukuumaddaba u sheegay inay igu adag tahay inaan shir ka qayb galo iyadoo dagaal uu ka taagan yahay gobolka Gedo. Maalintii garoonka aan kula kulmay beesha caalamka iyo xukuumadda, ciddii aan ka arkay waxaan u sheegay culayska naga haysta shir inaan ka qayb galo xaaladda ka socota gobolka Gedana aanan mas-uuliyaddeeda qaadi karayn. Doodheer ka bacdi waxaa ii soo baxday shirkaa inaan ka baaqlaayay inay caqabad ku tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay noqotay inaan u tanaasulo oo aan ogolaado inaan shirka ka qayb galo lagaga hadlayo arrinta doorashada iyo masiirka Soomaaliya inta shirkaasi uu socdana. Midda kale ee dhibaatada gudaheedeen markaan tirsanaynay ee Jubbaland ka jirta inaan gudaheeda ku shaqayno. Inta ay maqnaayeen madaxdii kale, aniga iyo madaxweynaha Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waanu kulannay, waxaanu ku heshiinay inaan ka shaqayno guddi saaro la soo ururiyo sidii xal looga gaari lahaa arrinta taagan ee gobolka Gedo. Saddexdan arrin oo gobolka Gedo tiisu ciidamo lagu daabulayo, dagaal la abaabulayo, xuduudo la xilayo, dhibaato la abuurayo, ay tahay wax ka sii weyn iska daa in doorashada xaalad ka sii adag lagu jiro. Waxaa dowladdii mas-uuliyiintii dowladda federaalka ay qaadan waayeen intii shir la isugu yimaado in xal laga gaaro. Geeste kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in si aad la isku qabtay arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan maamulka degmada Garbahaari oo ka mid ah meelaha loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha waxa uu wacad ku maray inuu soo magacaabi doonin guddiga doorashada ee Jubbaland ilaa inta laga xalinayo arrintaasi loona danaynayo maamulka Garbahaari. Haddii Jubbaland ay magacaabaysaba guddidaa soo jeediyeen, odayaasha soo jeediyeen, haddii magacaabisba Jubbaland ay ku leedahay ma aqbalayo oo dhibaata dhacaysa. Ma kari karayo marka anigu guddi inaan khatar geliyo la leeyahay guddoomiyihii ay la shaqaynaysa haddaan magacaabo, dhib baa ku imanaya. Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul aan samayn karno inaan samayno. Waxaan soo jeedinay oo kale, haddii ay sidan tahay arrinta doorashada bal intii loo kaadiyo dib u heshiin ha la galo gobolka Gedo oo dhan, ha laga galo Garbahaari, ha laga bilaabo ciidamadii, ha la isku dhafo maamuladii, ha la soo waxeeyo gobolkii, ha lagu soo celiyo Jubbaland gacanteeda. Kabacdina doorashadii inta barosayska kale uu socday gaaraysay ha la qabto. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqin madaxweynuhu uu isku soo koobay hal degmo, isla markaasina uu ka tegay mas-uuliyaddii loo egmaday qaranka. Haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaale oo anaa ka soo jeeda oo reerkayagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale, suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka deegaan iyo leebalka intaa leegna inuu ku kooban yahay? Wax dhici karaya maa, waana arrin aad iyo aad looga xumaa. Waxaan ku baaqayaa, waxaan diyaar u ahayn wax kasta oo laloo soo jeediyey, waxaan u taagnayn si kasta oo doorasho nabad ay ku dhici karayso.
وحان كهما هاي إن مانتا عيدا صوالي سكور فرديو أو ويليشا مانتا وح طبعا كرا إيني تشيلي وحان كهما هاي إن مانو والبا ديارة دار خصاص إيا قريو إيا بابور والا قبل كده لغو سي والا لغو دل دلعي ومانتا ديانا دا انتو دي كلانا اي چو بلان دانا مانتا رصاص با كتا على إشراب كلا ديانا ميسي وحالي چو بلان ويديستا هاي دين سو قادة ديارة دولة دو مهلي سكرا ديانا أسنى بالي رحمي دين مهلي كرين عيدا أسنى لوب لي اسكو دي لا محكمة اللي الله صادره دولة دو حيت الأمهين مانو البانا شام فرايد با تكتا أو كدكتا أو شقاكا قواتا أو هوب جيس أو رصاص جيس لباتو آدو وي وي وحان ديارو هين أو انتا كهلين أو بيل عالم يملع صواليات بكره هلين وروضا كهلين هلا بدباني ما انتا وحيتاك انتا إما دحويني أو بالانصادي بارلمان وقت جيس لما هذي إيا إساقو أو بري وقت جيس أي كهلين وحان را بارلمان كسواليدين عنوشيه ودا كان لباتاها جنينينا سؤال با عمان عيسى أفر سنو madaxweynaha aan arkay wadan ma maamulaynin ayaa maamulay xageensa wadankan uu ku socdo 4 sano kadib sharciyada maanta baarlamaan lagu la hadlay iyo waxa la soo saaray waxay noqonaysaa Soomaaliye dagaal qabiil maaha dagaal sokeeyo maaha 91 maaha system iyo dastuur baan leenahay isaga hal ilaaliyo hadalka madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa waxa ugu soo beegmaya waa xil lagu kala kacay shirkii ugu dambeeyay wadashiga ee magaalada Dhuusamareeb taasii oo shan timaal mood la soo dhaafay ka socday magaaladaasi Xamse Dalxa wararka telefishinka madaxbanaanaysa